ganacsade Umar Cali Guuleed oo maanta kula hadlay telefishinka Star magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira waxaanu ganacsade markii ugu horeysay ka hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka isagoo baaqi kala duwan u diray xisbiyada iyo xukuumadda isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yiri commissionka iyo saddex xisbiya madaxweynuhu markii asarkeen waxay ugu maqalaa madaxweynuhu ku celiyay arrinkii commissionka waxa soo galay dad badan oo kale haaji abdii horeeyo dad badan oo kale uqaal horta waxa la yibsanay waa masiir umadeed durufana way taageen xaalad abaareed laakiin shacabigana wuxuu helay waxa jirta farta khadka la geliyo dimuqraadiyad la yiraah timing kuna waa muhiim dadka oo haddii gurtida cadaroosh lagu aroosay lagu aasaasay ay maanta weli fadhido oo baarlamaankii kordhiskiisa fadhiyo oo tii dowladihii hoose oo la kordhinayay ilaagtay fadhiyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland waxaan filayaa mar walba haddii maalin lagu daro inay ku tahay isaga fadeexad iyo ceeb oo ahimadda dadka iyo dalku tahay in la kordhiyo haddaba haaji cabdaa soo galay wuxuu sheegay in la kordhinayo muddo aan qiyaas lahayn iyadoo ilaahay tala saartay u yidhi xaalad baa jirta abaare sadee baa nagu imanayaaba la leeyahy war waxaa laga hadlaya horta waa masiir umadeed iyadoo duruuf abaareed jirta oon leenahay dadka ilaahay ha ka dulqaado haddana amba guurti ha noqoto amba baarlamaan ha noqoto amba ha noqoto siyaasiyiinta waxaad moodaa inay siyaasaddu marayso waxbaa la wajicinayaa gabay baa jira la yidhaah habraahaad wajiciseen laguma weydiin geelii wadeecada kulumay laguma weydiin shacbiga ha loo turo iyo masiirka ummadda mar walba wakhti la iibsanayo doolarka wuxuu marayaa 800 800 700 muxuu u marayaa gurxanka iyo goolaaftanka siyaasadeed markuu dhaco waxaa isbedelaya dhaqaalihii dalka culayska wuxuu saaraya ummaddii ummaddani shay qudhun baa taagan saddexda guddoomiye ahna saddexda musharax in la kala doorto oo nin walba wuxuu dal iyo dad u qabtay iyo sidii wuxuu doonayo loo taageero amba loogu footeeyo iyadoo xisbiga uu yahay ku dadku raacoon waxaan fariin u dirayaa maanta guddoomiye guurtida saleebaan oo imanaya wuu joogaa baa laygu yihi ilaahu nabad keen xaaji cabdi oo usha in badan u siday aakhiralcumrina imika ah waxay maraysaa awow xaaji cabdi oo abti in wax laysweydiiyo laba gabay baan soo qaadanaya midna waa wajicinta marka wax la wajiciyo midina waxa weeyaan laydinma weydiin gabaygu yidhaah afloo ninka la ydhah cidima weydiin caalinkii iyo raggii dhulka ka baxay cidiisma weydiin waxaan ilaahay ka baryayaa in wakhti muwaafaqo ka soo baxda saddexda xisbi iyadoo dadku leeyahay masiirka ganacsatada waxaad moodaa siyaasiyiintu inay isku wada maalin sawaashay wuxuu qofku qabiyo wax kaleba laga yidhi war nin halkan fadhiyo la yidhaah maxamed aw siciid sanadkii 16-kii isagoo ku xidhmacaydiisi iyo hadalkiisi weli qof ka daba hadlaya inta laga yidhina maan arag horta maxamed aw siciid waa nin dalkan u dhashay waa nin magaalada dalka jabuuti la yidhahna waraaqa ka haysta waa nin baayac mushtara waa nin sadaqad badan xisbiyadu hadday leeyihin maxamed oo waxna tar de way ku leeyihin laakiin maxamed wuxuu doonayo inuu yeelo isagaa leh de waxaan odhan lahaa waar iska marisa raggiiye oo siyaasaddii nin walba waad isku maalin sawaasheene waar ganacsadayaasha xorta ee haddii kooka lasoo qaado kooka waxaan ugu jecelay qoraalad la iibiyo tee axmed geele telefoonna cabdikariin maxamediid baan u jecelo tali sooma mooye saxa waxa weeyaan maaxda kow iyadaa waddanka ka ah haddii la iibsanayo building material ina gorolaa la tegayaa
هدي سريف الله قاعد لي وده بشيل ورميه رجع عين كاسية مغدد ضل يضد كم وحكة تري هدي عيب الأرور والبلا مرمريه قيمة ملها إسمان أحمد إسمان ستار تيفي هرقيسا.